tababar ku saabsan xuquuqda bani'aadamka oo ay si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen hay'adda bani'aadam organization iyo sidoo kale hay'adda Somali International Rehabilitation Center oo markii magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaano Sirki ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya tababarkaas ayaa dadyowga ka soo qayb galay waxa laga soo xulay 10 ka xaafadood ee magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ee Koonfur Galbeed waxana ka soo qayb galay gudoomiyaha dhalinyarada Baydhabo iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ahna ku simaha gudoomiyaha degmada Baydhabo mudane Isaaq Maxamed Cali waxaana uu horeyntii goobta ka hadashay Aliye Isaaq Maxamed oo ah madaxa Koonfur Galbeed ee hay'adda bini'aadam organization waxa goob isku wali xabsin yahay in horto muddo laba maalmood oo inta roogu doono diiray raalka naqada barnaamijku wali xabsin yahay xuquuqda bini'aadamka iyo wali ato bini'aadamka xuquuqdis in qof kasta xuquuqda bini'aadamka isku kasta wali atana way kasta wali waa qofka bini'aadamka Ilaahay ba karaameeyay saasboorta xuquuq ka leeyah in haddana wali waa bini'aadamka isoo saasan karaameysan yahay haddana xuquuq leeyah xuquuqdu isu leeyay labada number wali fadaana insha Allah intu nuntu wal isku qeerna wal ko barana in wal barashada ma ee online tu wal siin barna isin nafti wali fadaasiin ku fadaa intii wal siin ku qoy oo shal faa'ideysan isin wal nin sheegda onon wal siin sheegna saas shal faa'ideysan oo may daraa islaamada asmaalmada 10 waxa goobta sidoo kale si wada jir ah uga hadlay isla markaana si wada jir ah u furay tababarka doomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo Maxamed Aadan Maxamed oo loo yaqaan dhigay asigoo mikrofoonka ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka koowaad ahna ku simaha gudoomiyaha degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali waa daban walaan ma hadnaqay dadka suurti gali Ilaahay ku sokow barnaamijkan tag opsam oo an ka horeeyaan haado lamada heedood boorka gidaarka in ka qoran team shona no la joogan lamada seedood oo shaleeyin haad bani aadam iyo haad sirk lamada seedood eedan kuma hadnaqaan edoo qaban qaabada iyo barnaamijkan fulintis isku leeyahay bani aadam fanciin isku leeyahay haad la raw sirki anoma la raayis an kuma hadnaqo wala laha eedan ma hasintin walaan baahanahay bulshada Soomaaliyeed inay ma la raashin rafaadka dhibaatooyinka qaban institution ki iyo waayaha bani'aadamka ma la raashin isnaftis shali an qasaana gacan ku jeesday anaga qofka bani'aadamka xaq u shali xaq u la kaleey marka suus in raasid hadii uu barad hadii uu wal ku maqan sa hadii uu wal ka leeyaan isnaftis ma la raashatana in isku bi an qaadaa mala raas eeda si ku mahadnaqe salaam ka dib arantan eeda muhiim ah ta anii oo lis hasuusiyo xuquuqda bani aadamka adduunyada walay buu aha mail ka dhagmay maad ii diini leelka wala adduunyada ka nool maad ii diini leelka shalda leelka dhagmay dadka oo baad diin haysanay walyo ka heliyeen oo inay seegaan haansha ka qordan leegay ka adduunyada ka dhisanta una badoon ka dhamaadahayna dareerna may ka nagatay lamba hagugdiisa la ilaalay taasa wadan shaqo dhisin ono geeka kitaab quraan oo dhameystiran dhahayaalona haddii arag waxay taan wala iska soo biyahayno dadkii barnaamijkan wadu hay'ada bani aadam oo arantan wadu eedan kama hadnagaan qaar ka mid ah dadyowgii ka soo qayb galay waa sanadkii saddexaad ee barnaamij noocan oo kale ah oo looga hadlayo xuquuqda bani'aadamka si wada jir ah ay ugu qabtaan magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya hay'adda bani'aadam organization iyo sidoo kale hay'adda sirko iyadoo guud ahaanba labada hay'adoodba ay guntigoodi u xidheen sidii barnaamijkan loo soo bilaarin lahaa waxaana hay'adahan barnaamijka noocan oo kale ay ka qabtaan guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Sadabay Bokol iyo Shabeelaha Hoose Somali International Rehabilitation Center oo langabayow sirk heediyad aan maad seenin mayba aan ku codsadaana uno ka hadalana afka haweenka Koonfur Galbeed mise women group ini meel rajar barnaamijshoon barnaamij heediyad aan qiimo badan iyo oo aadna nin anfacay oo fadaan ini meel rajar iyo kordhiyaan maadaama ayo meexna sanadkii hal mar qabada hayaan haddan 2018 ki iyo 2019 ki iyo 2020 ki hadda la qabaday oo geega dhiyahay oo 2 days ah mayba fadaanayni oo la kordhiyo had hay'ada oo lankaso haqaan qaabidi bani aadamnimada wali baadana maanay marka afaraad hay'ada
سيرك أول هنغاوي سومالي إنترناشنال ريهابليتيشن سنتر أول هنغاوي وليبا كوصدان هي أداس سيرك ليرو أما سومالي إنترناشنال ريهابليتيشن وليبا كوصدان انتي نينكوريان سمنارادة واي والبضان كفا إني أو كميد حد جيك أو كحضلاني هيومان رايتسكا يا نين قوبتي مالنتي ما أمركين كوريتي oo lug hadalay waxyaabo amarsay training lug qabado tababarkan ayaa waxa uu socon doona muddo laba maalmood ah iyadoo maalinta baritaan ku soo gabagabowi doono magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya Hassan Cali Daawud Hassan Shalare TV ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo